بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحن سلام بالله رب دير يا رب ما شعب الصومالي لان ملك السوي شوغان قدها يد بده عمري دي بنتقي ضلك يد كبر مسود عيي وحن إلهي كبرية إنه قاق بلا إنه نقاق بلا دمانتين عماشي ونكسنين صلى بشي رمضان iyo yeshu walkaba sanadka sanadkiisa inay ugu gaarsiyo caafimaad qab iyo nabad qab. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa Ilaahay inuu naga qaboojiyay abaarihii dhulka intaanu gaarin madarkuna, waa Ilaahay uga baraya inuu deeqdiisa iyagana gaarsiiyo. Saamaynta abaarahana uu tawciid khayr leh inaga siiyo nimcana inoogu bedelo. Maanta dalkeenna waxaa ka jira duruufo adag, hadday tahay abaaro, hadday tahay sicir barar, hadday tahay suuqii ugu weynaa oo gubtay, shaqalaan baahsan, hadday tahay maamul xumo iyo daahfurnaan la'aan, dimuqraadiyadii iyo xirigtoolqowlkii aynu korinaynay oo aynu arkayno in lagu hayo dagaal meesha lagaga saarayo oo lagu curyaaminayo, waxaa nasiib darro ah iyo dhaxal xumo weyn in soddon sano ka bacdi qarankeennu jiray aynu ka warwarayno in dimuqraadiyadii iyo xirigtoolqowlkii tiirdhexaadka u ahaa dowladnimadeenna casriga ah ee aynu dhisannay, dowladnimona aynu ku doonayno in maanta soo noqoshadeennii kadib aynu ka warwarayno xorriyad-talqowlkeennii iyo dimuqraadiyadeennii. Shalay waxaa madaxweynuhu ka hor akhriyay baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland khudba sanadeedkiisii dastuuriga ahaa tii ugu dambeysay muddaxineedkiisa. Waxaa shacbiga, axsaabta iyo danayaasha Soomaaliland filayeen inuu si cad oo mugdi ku jirin uga hadlo arrimaha doorashooyinka si shacbigu ugu diyaar garoobo xilliga doorasho kasta qabsoomayso. Doorashooyinkana ay ugu mudan tahay ugana soo horreyso doorashada dastuuriga ee madaxtooyada oo ku beegan 13 November 2022. Muuse mowqif cadis kama taagin arrimaha doorashooyinka, inkasta oo golayaasha qaranka ka hor sheegay in doorashooyinka xilligooda ku qaban doono. Shalay wuxuu malaawaalay, waxaan jirin ama aan hadda oolin ama iman doona oo ay suurtagal tahay in doorashooyinku dib ugu dhacaan awgood. Arrintii ugu horreysay ee malaawaalkiisa maanta ayuu soo saaray wareegto ah tallaabadii koowaad ee kala dirista guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, taasoo macnaheedu yahay: kow, dalkan doorasho kama qabsoomi doonto doorasho madaxtooyo iyo mid kale toona. Jadwalkii diiwaangelinta ee ay ku heshiiyeen madaxweynaha, axsaabta qaranka iyo komishanka qaranku waan laalay keligii. Diiwaangelinta codbixiyayaashu ma qabsoomi doonto. Dhammaan xeerarkii doorashooyinka waan laalay. Dalku wuxuu qaaday jidkii diktatooriyadda iyo sharci darrada, taasoo horseedi karta cawaaqib xumo aan Soomaaliland mahadin doonin, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona Muuse Biix. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay u diyaar garoobaan tallaabo kasta
oo dalka lagu soo celinayo lagu soo celinayo nidaamkii doorashooyinka ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka xisaabta mucaaradka ah waxay isugu iman doonaa shir degdeg ah oo ay kaga arisanayaan marxaladda dalku galay madaxweynuhu wuxuu shalay ka sheekeeyay shax la ciyaaro inkastoo uu maanta godobaareed degay shaxdu ma aha wax masiir umadeed lagu metelo siyaasadduna ma aha khiyaamo mana aha been iyo dhagar la maleego siyaasaddu waa hoggaamin run ah oo lagu sugo nabad xasilooni nolol horumar iyo midnimo qaran xisbiga wadani wuxuu u darban yahay inuu xaqiijiyo hanka himilada iyo hiigsiga shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland haddii uu muuse ku riyooday inuu dalkan ku xukumo doorasho la'aan waxaan caddaynayaa in haddii doorasho madaxtooyo jamhuuriyadda Soomaaliland qabsoomi weydo xilligeedii dastuuriga ahayd oo 13 November 2022 uma aqoonsan doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kuwa sharci ah allaa mahadleh wa mahadsantihin.